مدحوين دلك وحبقى با سحير برر دلك معيشته وا قالي دلك دغال با وخا كدحاي كولين بيا دامس با دحاي ابارا دحاي مدحوين مدحوين دلكا تهي اناد حسبيادا عاد دورشود خيلغي تاي عاد قبطو او قلانقل كسومالي لا ما باهنا قلانقل يا ديباتو يا دغال تادوغد با انو سو دحداي انت دورش يا سياسه لو مشغوليه امداده وي بابود ها سومالي لا غار اهن مغالده برعو وخا سي وين اساميهي سعر بركة كلا دوان اي معيشة دا يسدو كلا قوة الضروري شعب كمقالة دا برعو الله هالي صحافة دا ايا عود بير ادري حكومة دا يسدو كلا قناع ستة دا يقاقو باقي إلا تشبيه معيشة دا كلا دوان دولة دو حاي اولي اي كادك تحيون حوية انا مركة اي وح سو سو كر سو سو دي تسبع عشور تي لابا لابطو اي سدح لابطو ويدا لفتي دو حال مكرنا دولة دا مكا ودك هايسا ودولة معاشتونا دولتنا هذه مع عشتون تاي وحيابها سعر برا كنا مرجع واحد مدحوينها يو يوسير كجناع سك يوسير كمالية ده بكرة تلا إن ده كهوصلة يا جو معيشة ده اللي تبيه ما أنت ده كي غربة بختية إما كتصالحان إما كانوا علابة كنا علابة عن كانوا شيء جي ليجي سوسي تري تطبعات كدور ما أنت بقولي يا فرد دور بمرية مرجع واحد كلها تلا يا حكومة ده إنت كنا عصت هوصلة يا جو ده كهوصلة يا جو ولجور هيو halkay dawladdu maanta ka kabi lahayd ganacsadii oo ay dhaqaale ku bixin lahayd ayay iyadii baaranaysaa taasina waa nasiib darro aan kara marka waa dadka hal kabo dhaqaalaha lagu soo celiyo cashuurta hal jabiyo madaxweyne dalku wuxuu qabaa sixir barar dalku muceeshada waa qaali dalki dagaal baa wax ka dhacay kulayl biya dhaamis baa dhacay abaara dhacay madaxweyne waxaanu ka baryaynaa ka codsanaynaa inaad sixir bararka naga jabiso dadka hoos eegta dadka aga aad hoos eegto midda kale waxaan ka codsanaynaa madaxweyne inaad xisbiyada aad doorashada xilligay tahay aad qabato oo qalaanqalka Soomaaliland uma baahna qalaanqal iyo dhibaato iyo dagaal taadogad baa inagu soo dhacday raggeeni dhint ma dhay madaxdeeni maratay raggeeni mujaahidiinteeni maratay dalka hoos u eeg maanta dagaal dooni mayno qalaanqal ma rabno nabad baanu rabnaa madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaad dalka iyo dadkaba hoos u eegto oo xisbiga xilligiisa aad qabato doorashada sixir bararkaa yimi dadkaada ummadanada ilaahay horti ka mas-uula ilaahay ka soo kow inaan dadka hoos u eegto sixir bararka naga jabso dunida hoos u eegtaan madaxweyne doonaynaa madaxweyne haddaad soo taagto yaa madaxweyne noo ah yaanu la hadalaa madaxweyne ilaahay ka cabsooda dadka hoos eego dalka hoos eeg dadka danyartaa baanu nahay dadka danyartaa baanu nahay waxba ma haysano xitaa xilliga ma waxaa la waxaanu goyni karaynaa oon caruuri u karaynaa aanay jirin agoomaanu haysanaa yaa markaas sixir bararka waxaa waxaanu ku iibsana ma haysano madaxweynahaanu waa cabanaynaa dadka saani ha weeyo waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka dadku miciishadii aad bay ugu kacsan yihiin waxaas oo dhan sabab waxaa u ah ganacsadayaasha sababtoo ah ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi markaas dhulka iskaga naxariisataan baa samadana laydinka naxariisanayaa waa camalkii dadka ayaa iminka dadka sixir bararka ku sameeyey gobolka togdheerna waxaa aad iyo aad ku jirta abaar aad iyo aad u baahsan oo dhinacyo badan leh waxaanu ka hadlaynaa miciishada sixir bararka dalka abaaruu saameeyeen dalka maxay talaan qaska u baahnayn dadkaan dhibaatada u baahnayn madaxweyneaad hoos loo eegtid baan u baahannay dalka adigaa madaxweyne u ah mid shiciba mid xusbiyada iyo mid maxaytalee kalaba adigu unbaa dalka xukumaa xusbiyada waxa weeye waqtigeedina madaxweyne qabo qabo madaxweyne oo dalka adigunbaan ilaahunba nabadda hayaadaa dalka madaxweynaha qabo waqtigeeda qabo yay dhaafin doorashadu yay dhaafin dalka deji dalka deji madaxweyne madaxweyne waanu kula hadlaynaa dalka deji ilaahay ka yaab ilaahay ka yaab ilaahay ka yaab madaxweyne sixir bararku si weyn buu saameeyey bismi illaahi raxmaan raxiim dad baan nayma qaada madhirgaana dadaan maxay taleen aan ilaahay un xaalkooda og yahay tabandhadii saliiddeed wax kala daayo 3000 maraysa madaxweyne wiin raaxa joogtaa ku dabaalataa webi magoga waqtiga dhacay looma baahnaa looma baahnaa madaxweyne dadka hoos u eeg madaxweyne waxaan leenahay dadkan sixir bararkan wax ka qabo inta doorashiya waxyaabo kale ku mashquulsan tahay oo aad isleedahay rag kale iska dhici sixir bararkan ummadda saameeyey ee meel walba galay ee xaafad xaafad galay ee dherigii galay ee xabuubtii galay ee shaahi yaraa gabay anagu reer burcabrigan waxaanu gobolladoonu ka jabnaan jirnay maantana annaga uguba qaalisanba marka in raydka intaa leeg inay kacaan maaha wax waliba inay dowladda lafteedu xadido oo ay dee ka hadashay tirado qanaasada la hadashay tirado war nigu sanaad waxu wadaan wax maaha taasi waa mid
inaguna siyaasad aad kama yeelno dowladuna dowladuna ma aha mid maxaan ku lahdaayeen de adduunka oo dhan iyadu lafteedu inay wax keentaabaheedo wax ku jibiso ganacsida lafteeda marka sare wax u qaadaan in iyadu lafteedu qayb ganacsiya bilowdo ayay ahay dee sixirbararku meel aan la taabani karayn buu maanta maraya waa meel aan la taaban karayn waayo wax walba hay bay noqdeen dee markuu shaygii aad iibinaysay qaaligaroobo deeadna waadna waxunbaad ku sii daraysa marka qaali lagaaga soo iibiyo waxbaad ku sii daraysaa markaasaa darteed waxaan leeyahay anigu sixirbararka iyo miciishada kor u kacday in hoos loo dhigo oo dowladdu eegto intay ururada ku wareegaalaysanayeen leeyihiin ururadan way furan yihiin iyo ma furna anigu waxaan leeyahay war dadkan dan yartaa ee sixirbararku saameeyey ha la eego oo ha la horgeeyo baarlamaanka oo ha laga doodo oo ha laystul taago axmed maxamed ibraahim boqore wararka telefishinka c b a burco